معارض ما بالله هيدا تينا هذا هدا مصير يرتشير له بالله يا قتشال أنا أنا ويبقى هو بناحي بسلام بابا سكنه قضية أنا كو قتشال دوبا نور تحت وير تيبا إذن أكبر بري هدا ذي قرصة لسان وحصا هدا الواد نقطك تي فقش بد قرصة تي ده أنا كو وحن لا يا هاي أنا كو أنا كو سجاشن أو إس إن إم كسو شيء ده أو سومالي لاندر أي إس إن إم نمذا إذا يقوى تاني ملها تذكر بهين توحوية قرنان تضحي والله عكس عن هيستا شيء يجي لما تنك الدولار تاجنا بوحلوجو جيني أكتر دولار يلي هذا الدولار وقتي سال قرنا يا أدي كسوه لي إسكبي هبا مر من كسر نالكن كارد برك عشان زايو وحصل ريا لورنا تيبا قرقرت ميسي بل وحبا إسكي ولا دي مرك أي ذي أي مادن إن إسلام هاي محمد كوجد عينا يقول هذا ما كله شر نص مرانة يقول دعية ما أنت لما ذا نين يدل كوجد صر يا سقلي مدحونا مصبيحي يا محمد كاهين بمخراتي بي كاهين دلا شدي دين وي اوغاين ما فهمتي محمد راح ضايع يغو اوغ محمد كاهين انت او فيغو دعدي بولي باتون كاين تو سارتو وحال لي بينا لا نين دنتي نين دار بمخراتي كدغتاي اي سو تلالي تشري كود اني غو مركا مجاهد سغال اوو كو ابترسدا ان سومالي لان ما انتو ارتناغ لوغا بقايا ميهي او مكد ماشي تكتوماتيكي وين فهمتو حلقا هلايو وين فهمتو حلقا هلايو أنا جي ما شرتين نمان كيفان ميت بمر إلكها كدا وأنا يا إسليني مرنا كيسي صعدا نش الله سير راع مرنا كيسو صعدا مرنا كميس كجراع يا وح الله وحي لجوح اللي يمش يوحي كصعدي بقى وين كنا فين وين دافن وين كرتا مر كان حفيز كيف كنا قضيبة وحلا يقولي وركي دياري كنا تو عنا ونكسن دا وضي الملك استاد شوك تام كسر دوادة برنامج ككلن قبل شدة أو على بعد كدا وطن إن مرتك لدون برنامج كحرتين يا إنا شيخ يا شريف يعد كستابا يمن دانتو ما أنت لكن وح مرتك وآه وريوين سجل مصطفى حسن نور وآه وريه رق عطايا إن أنا قد ما أنت وح يلا تهيبا وريوين بام ورسنا يا عري وسجل يرن نحن نحن أنا قال الله فترك يا نحن حيا هرت برنامج ككلن كسر دوادة يا سجل جورة إن أنت بنا نقول فرحسنا هاينا نكسر مغضة ولا لا ان حبلها رنتي فرفرعون صحافته ku jirana wad kamid tahay ان adiga iyo channelkaaga iyo dhamaan taageerayaashaadana aad baan salaamaya waanan dhawahay waad iyo dad maacsantay taageerayaashaadina salaasagalay laayigo oodahoodi daa aad taageerayaashaadana aad iyo aad baan salaamaya hadan wax ka kala tago oo naxnaxanahay la yaabina ilaan markii ugu horeysay intaan soo noola oo meel aan soo fadhiisto lay wareystay weelina wax wareystay mooyana show cabsa cabsadana ilaade baash aniga wali lay ma wareysan baan sagalay marka aniga insha Allah ku wareysan doona adiga laftarkaaga marka wuxuun baan burkii mikrofoonkin baan wali la ordayaa sagal Mustafa Xasan Nuur aad iyo aad u mahadsantahay waxay ka mid tahay gabdhaha warbaahinta ee fadhigoodii yahay magaalada Hargeysa laakiin xoog iyo xoog u safarka badan sagalay ugu horeyn ba hadii aan ku idiyo su'aasha ugu horeysa imisa sanadood aad horti joogta warbaahinta walaal waxaan joogaa شان يا توما سنادات بنشوجا ورباهينتا وحن كوبيري لبدي يكون يوم حن راح هذا سجالكي أيام كوبيري مركا أنتي كده بيسير دنا سيدي بنو شوجي مركا وكاس سجالي شان يا توما سنادات ورباهينتا مركا تشوك تو كلي ما أنت يو شان يا توما سناد فرق وين بعود حي ورباهينتا يمكويس بده شيء عقبه دي وقت جات هاجنا محاضرة كرتا والله وقتي أن كسر بيري هرتا إن وينسك جرن كرنايو تذكر أمي بسلين صحافة دا جارهنا مركها هوين كنا قطوي كدوينيت أو عقب دا أدي أدو فربضن با معركتي إن شري شري أو محن الحذاي مركها قررت مركها كواد عقب دي كواد إن لكل ما بوحي أحد ما إن إنن با بنان كأوبا حيسا أو رك ده حق ليسا أو محن الحذاي ميكروفون قاعدن ليسا een absidi markaas la igu soo beeray iyo wixii marxaladii kala duwaneed ee habluhu runtii iyadoo warbaahinta aad ugu yaraayeen waliba waqtiga banaanka loo bax reportka banaanka ay aad ugu yaraayeen ma ku soo beegmay oo dhowr hablood oo kaliyo nimcasamriye iyo hodan cala cajab iyo ay ka mid yihiin iyo een nasra ciise iyo adigu habla tira kooban bay ahaayeen ay bixi jireen runtii iyo inaan muna loodan jiray munacsayr een iyo sidoo kale muhaad daahir faarax jiray een kulli habluhu markaas aad boo yaraayeen marka aniga laftarkaygu iyaga darbi ii noqday oo iiga sii horeeyay moogtahay marka mar ay darbigi yara jabiyeen oo aad u wada jabin oo qayb kamida ay jabiyeen runtii oo ayaan anigu ku beegmay
aniguna sidii un baan maaragtay aan dacalka u qabsaday oo maaragtay aan ugu biiray saxaafadii shaqadaydiina markaas ay noqotay mid hirgasho oo wax badan ay fudaydiyaan runtii markaan eegno wixii laga aaminsanaa anigu laftarkaygu markaan soo galay aan ka aaminsanaa iyo markaan dhex galayna way kala duwanaadeeno waxaan islahaa adeen nimanka cadow bay idin yihiinoo jiqil bay kugu riixayaanoo maaragtay aad bay kuu cadaadinayaanoo dibudhac bay kugu samaynayaan laakiin waxay noqotay fursad wax alla wixii inama markaas aan wada shaqaynaynay ayna siiyaan oy ahaadaan inama runtii inamada ugu ixtiraamka badan leh runtii aad baan wada salaamayaa dhammaantood oy noqoto hadday saf la gelaya ama wasiir la wareysanayo ama shir jiraayid la qabanayo inay idhaahdaan hablaha xagga hore soo mara oo aan annaga t v gii aanu ka shaqaynayna markaa uu helo codadka inamadu helayaan codadka kaleersan ama muuqaalada helayaan muuqaallo ka fiican maadaama annaga nala ixtiraamaya xagga hore nala marinayay dhammaantood intii aan soo wada shaqaynay oo dhan inu caqabadaha kasoo wada gudubnay halkani way is wada garanayaan anoon midiya laba u kala qaadeen aad baan u salaamayaa waanad ku mahadsantihin baan leena isagale waad mahadsan tahay aniga qudhaydu barnaamijka bal adigaa lagugu wareysanaya laakiin haddaan halkaa inamada kelmad ku darsado inamada warbaahinta somalilan qaar ka mida ama inamada warbaahinta baan idhaahda runtii weliba warbaahinta madaxa banaan inta badan anagu aan leenahay ama dee adigaba warbaahinta madaxa banaan ba kulli connection wada leh qaarkood haddaan ilmo guura ka dhigi karaayo waan ka dhigi lahayd yani wanaaga iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo garab qabashada iyo maad aragtay say kuula shaqaynayaan iyo say kuusoo dhoweynayaan marka anigu waan yara diidaa hablaha qaar baa waxay idhaahdaan inamadu way maad aragtay dib bay noo reebaano wwayna cunsuriyadayaan laakiin waxaan aaminsanay inaanay wax jiraahayn sagalay barnaamijkeenni baynu ku soconaynaa sagal mustafa xasan nuur waqtigaasi aad kasoo warantay aad warbaahinta kusoo biirtay aad weliba banaanka u bixi jirtay haddii aanan khaldanayn isagal waxay ka mid tahay hablaha ku caanbaxay inay banaanka kasoo warato ribootka bixi jiray fioda weliba way inuusoo noqon doonaaye markii dambe marka dee warbaahin caalamiya ku biirtayna ilaa baadiyaha lagaa dhegaystay markii horena dee telefishin weyn baad ka shaqayn jirtay oo universal t v hablo badan baad role model u ahayd inay banaanka kasoo waramaan anigu kow ka ahay isagalay bal ka waran arrimahaasi sidee bay ahaayeen ma caqabad weyn bay ahayd mise wallaahi arrimahaasi horta mararka qaar caqabad dumar ahaan way ku yaro qabanaysaa oo marka nafsiyan meelaha qaar ood maaragtay xoog in lagu galo kale markay mudaharaado jiraan oo kale inkastoona anigu waxaa la yidhi filay hooyadiiba gablanto aan filayadaayo haddaan xabad maqlo ama mudaharaad ba ana gawaadhidaba ka dhex bixi jirin oo aan dhuuman jarayba mararka qaar kuraasidaaban hoos geli jiralaakiin inaan taasiwatigiisiilaanyo riyaalamiyaha siilaanyo waqtigiisii marka sometimes inaad adoo socdo shaqaynaya rabshad la kulanto ama meel buuqoo la isku laynayo kaloo dee lagu tukaan tukiyo lagu tuuro caqabado aan dee badnayn oo fara badnayn mararka qaar adigoo shaqadaadi ku guda jiraa sida maalin igu dhacday oo kale inaan safar deg degaa la yidhaha anigoo soo baxay xaafadiina ku noqon karaynin dad bay maaragtay shil gaadi baa dhacay markaasa waxaa la yidhi waa in la baxo marka keliya waxaan haystaaba intii aan ku labisnaayo keliyaata wax kale ma haysto aan kaga soo shaqo tegay meesha la tegayaana waa xadka u dhexeeya somalilan iyo jabuuti dabadeetana dad daad qaaday buu ahaa oo fara badan ilaahay naxariisto bartii baan tegayna waxay noqotay dharkan xidhnaa dhar xeeb loogu talagalay mahayn meeshuna waa xeeb dar adag baan xidhnaayo waxaas lahaa dee waad soo shaqo tegaysaa xaafadiini baad hadhow ku rawaxaysaa deedna safar dheer baan sii galla waxay noqotay inay wax waliba igu adkaadaan kaba buuraan xidhnaa wixii o dhan inaan baadiyo dirac ka raadiyo dhan kale dukaan raadiyoon dacas raadiyo dacas haddaad xidhatana waxaa lagu leeyay meeshu waa wada masas dabadeetana caqabadaha yararoo dee iska maaragtay dumar ahaan iskataasoo dee ku hesha mooyaane laakiin wax saa usii weyn oo aan odhan kara maaragtay way naga hor yimaadeen dhanka faamiligayga oo kalena waxba igama hor yimaano aabaha isagaaba gacantay qabtay oo shaqo geeyey oo faamili iska xadaariyeyna baan runtii kasoo jeedaa iyo hooyadayba iyaduna isoo anba bixin jartayba markaan shaqada imanayo qaar ka mida way diidi jireen faamiligayga laakiin hooyiyo aabba way kugu dhiirigeliyeen laakiin iyagu way igu dhiirigeliyeen inta badanna dee gurigu waa hooyiyo hooyiyo aabba marka way iska jireen qaar faamiligaayo dee maaragtay yaro wadaada wadaadaa faamiligayga oo
يرديده يدي بنان كهوا بيحن واحد ربطانا كوسين إن أورج هذا حقلين مركي هاره لكن إيه جونا مركي أركان دادت كي والد كي كلا أو يجو تاجر إيه إن أنا ده واحد قن حما بس مينين إيه جونا مركي دمبه عادي بس كلا نقدام بس كلا قبس مركي أيه قلده ده حيوت شيء ده إنه ما تبي وربحين تبرق ده أنا سيدنا أنا سيدنا حي إن واحد ده قن كبحسني وخلاص مين عيب هاي ده نقدر رجع حقلي إن رجع حقلي سنة عيب هاي لكن إيه قلفت الكود وسكلا يجو ما يدي دينين حتی اینو هبله گور کوچیره، یه هبله بنان که اصلا به حیث بربر دکو سامی نه. سعی مصرفی و قبلا دوریت مثلا دکو سو شقینی سیور بهین تو تو وحی آنوا یلا سعاته. حد آرام لحی. والله سعیش سعیت به فضو دهی. هبله مرکه نقطه. أرت حشات كه هبله ملك استی چوگان اما حساب بحده، اما یعنی صاب بهین وی کوفی عنته. قربای مکاردن دونه هبله گوری چوگان صاب برسار سایه با صاب برساریه. مركي نوني ما عندها بلاها بنان كوبها وحي لا كل ما ديب شير بلا كل ميان حبق لي لا كل ميان توك بلا كل ميان بين علي لا كل ميان مد وح قيامي لا كل ميان وحي لا كل ميان سياسي وح ده يعني قيبيه كلا دوناية بلشدة أردن وحي أردن بأكتو ذي شوغان كذي وحي أردن بفهميان بريكا مالين هدو مد بين علي يرا سداس هدو مد كلا توك يرا عين كان وأي وصاب حدا وحبي إن ده هذا كو أركتو لياب لمن نخونسه وأنا أكتو وكورتو كساور وحاسي يدنا لو جبا صار دعماي هرت سيد هذا بحبلها بنان كو صابها رجو حتى وح كلا يسكت ده إن حمان كلا ولي مداني حتى كهلان حتى شوكانسي ما أركتو ويكبق أنا وحسي ده عدم بلي قبرن رجو بلي ده كله يرسايو وين كرتا مركا حمان كلا لولي مداني سكت ده تي مستقبل كير شوكانسي جابي حتى كبق أنا مركا أنا جو 100% waxaan taageersanahay oo ogahay waliba inay dhowrsan yihiin oo xumaanta iyo wax walba ka dhowrsan yihiin oo ay ma aragtay dhan walba iska ilaalin badan yihiin hablaha banaanka oo soo baxa ee bulshada dhaxgala ayaa ha kuwa soo baxa ee bulshada dhaxgala ayaa yacni ayay 100% yes dhowrsan yihiin oo wax badan waxa jira aanad maanta adigu ku dhacdeen laakiin gabadha guriga ku jirta waxa laga yaabaa hal maalin inay soo baxday libaax afka uga gasho أنا وحي بود دوبنين ما قرأت لكن سجله وكله لما خيامين كره وحي بود فهن سنتي كل شد النوع كستك كابنات هذا الشيخ ليدي هذا الشريف لعدنا والله كل انتو وتجرنا ساميت كستافرت وقريه مركا تسواتها وعي هاي عن ماذا ألفت كده مركا إنه أي نجع وليك رح بحن مركا عان نقطة اللي بعتها ده ويس كله هذا مقولات هاي سجلها إني عن ماذا دي اللي بعتك سو كده والله هرت عن مذو أد بي ماركتي sometimes أد بو أذكتي مرمرنا هرت وحن سد هذا مرمر عقلي قاد لا ذي ما أنت هذا لهن لهيب ما بدنا قتين عن مررك قارنا وحن سد هذا إلى هيبا كوجد دويو محن هذا جرفي عن أياد عن نقطي وح ها وحد مركان كوك هذا تونا جدا كونا جيل هذا هاي حالا گیا میل فربدن او آن داد که کلا آن اکسس ویل اما آن دم آن گلی کردن ندکش او میل بدن او دیگانه بدن او مرور که قرار حد عدا نو ولی با من سفر بدن مرکب میل کل دوون تکتو او عادسله ادی میش از هر قف کام گرنه یا تلویی عقد بیا بنان که کجا سو ای بیا ایا با او حضور کسب او حیاردن بلوش دی یه داد کیا کو و دکعی ككو تلمام يا ككو شقينا يا وح كل إسكت داينا أنت ماشي كشقينا سوء مارك تكو هجر بحي سوء سأني حتى قلل ككلو هجاتين كو هجاتين سا مرك أصلا رأس الحمد لله مرك أنا كلو في عندي مرك قارك هودنا مرك هاد مارك تي دنا هاجا قارك أيو حولا هاجا قارك إسكت وذا تعد إسلي هذا هاي سيد دتك عادي قابل أنا ولونا وحبوب منه ولان كرتين إن النقام حرتهم ويان سيد أكرم مرك سوق استراك سوء أديجو استراحة مثلا خدار دانو كلا دانو مروان عيو مركا قاركود وحصلنا سوقي خدار دانو أما هي اللي بدانو مركا صدت بلا نقام كوب حلا ده سوق ولا كلا شيء ده ليه مركا صدت سطلا وملا حلوقة يوم مركا عيدها هتشرنا بوقة إيه مياد إسكا إن تدك عادي جاي إسكا هاتي ديان لو جرنا لبا يعتنتي ده ترى وركني لبا تن دولار ناه شن دولار يقصية هل كفاية علفت كده سجلي ملها تذكر بهين تو حيوية قرن تض حي والعكس والعكس يعني هاي استا
شيء قيل بعدين كدولار تاجنا أبو حلوو جيني أكتر دولار يلي هذا دولار وقته سالبارنا يا أدي كان سهل يه إسكبي هبا مر من كسر نالكن كارد برك عشان الزايو وحصل ريا لارنا تيبا غرغرته ميسيه بلوا حبا إسكبي ولا دي إنت كوجشتة وادير طيبة وعجاك حق ده الحيس كلفت جيدة سجل وقبر ده الحيس بدن ميلا بدن ودي الدنيا ده كم ده بيتكتي سعرك تي دولت واحد يكون مقعود حلك وسيركي دلحسك سبان لا والله أدب بس قال يوتش إعلان لهايو هرت أنا جو وحيابها أهم جاي جين دوني ده وجوتش على هاي وحكم ده دلحسك وحنا اللي حتى بسبر وين هيسن لها دوني ده ملها مل إيدناتها ما بيشرتين بعك ما دقيقة هوين جن نقول لها مل كستون سومر لها لكن أنتي تالكي جو يجرسية كل ما يريسنه مدام مدل كان دائما بدن أنتح شوقي إلا ما نتنا عنا قاضي أنتح شوقي وحن السد هذا سي أديك يدل كويدا نسكن عين مارك وحوجا كل بك يا رب حوكو صار نقو وحي سكوجو يا رياش قبل صو يرد دكتيس كده قبل السد هذا يو كصو يرد مارسا مركا درحيس كأد بنو تشعل هاي هدي لي مجعابي لهنا والله أد بس كده في عنا لي لكن وحن كبقي يوي جو جو هري مركا ندري ده درحيس كصار نبين حيل قبل يجي قاضي لا مركد ما لها دتك يوم ما تحسيتين وما تشقيسين وياك إن سجلي إن مرك الله لو إيه جايو إن هرت يمكن سجل مصطفى حسن ده وينو دوجنا ومرو سيدي جينا لكم ونقول لك السلام لنا إن مرك وقت جه هرا لقاها الله أيوة إن إنه عن ما دي ولي أنا كده بحبين عادي جي يقف عنا ولي شو كاسين بدين دحمرة أنا جي يقف عنا أنا جي يقف عنا ونا دحمر لكن ما تشعلين هي قف كلفتي سارة تشعلين ما يا وحنا تشعلين إنه قف عنا ونا دحمره ما ها قف ورباهين تكشرة قف كشرة فن كنا ما هين لكن ويشرين قف سياسة كشرة ها أنا يا لناي لكن ما حنا هذا ما تشعلين ولي بانو إنا أنا جيو يسقوا بانو بنان جو وضع بحلا وهكذا سؤال شو كويدين يا بحيت هاي سجلة وين جورستي ولي بواحد كده جورستي ديجان ديجان كاجي كبحسن عقبت انت اللي بقى سويت هذي والله هرت سجلة سؤال شو سواب نسكر بيبين اللي سكوي كي ويديو horto waxa waxyaabaha igu kalifay waxa kamid ahaa hadii aan ku sheego horto mararka qaar samada furan baleeri een arabkaagana waxa la dhahay dad wax wanaagsan ku haysto ilaahay uu ku aqbalaya anigu abtiyal ma lahayno ma aragtay isku deegaanu ha isku deegaanu baan ma garanaysaa markaan asxaabta yaraantii israacna qofii dhahdo xagaa kala iyo abtiya xagaa kala يعني واحد درامي ترعيلي واحد صورة ترمي أنا ميل فوق أيه يكون نقطة ميل فوق أو كلا أبتي يكون نقطة مقرنسة ده أنا مركز صورة تري أنا جو واحد سمينا يا ميل فوق بان كده عيا أو محن رعداي أنا كجورسنا يا بنا رن تري واحد أد أتش على مركي هراء يرانتي أنا رن تري أيه كريس بنا هاي مركي أيه ذي أي مادن إسلام هاي محن كوجد عينا يقول هذا ما كده تري نص مرانة يقول دعية صبران ده الآن وش على شري حرير كي جوجور يلا صبران بالنقطة إلى أمر كيسة أنت أمر كل جاي ما أدو مر كان سك كراي ده سك وين هذا إن بلش هذا ده حق علي حرير ده دي أقوب الناي نسميه إلى حي ده مجران سايلا وين ويتيستي حرير ده دي أقوب الناي وحي حي نون تيجان فوق فوق ما قرأتي دول بحنت ما شرتن وقاعدين وساسو ما وكل الدمبيين وقت هوية ده تنا غير كذا صبر راس بكم أنا قمر كليري نمتي مرة عام بس هذا أنا نيا وحي رادن ودوا دتك أول ما شعلي ذي بحنا رادين بيل فك تكتاه وعادي بيل رادن أنا سكرت حشري شري رنتينا أنتي دمبوردنا أصحاب تهدو أي أوبن ناين أنا كان حاجة كنا كل بدي عبنا وماركو كورك كل بس دي سب إلهي بادارة إن أو إلهي بمعرفتي سقو كشقة لقف قف كورسنا يا مقرنسا عندنا ساس في تعي إله أمر كي صوحهم بكلمان كل منا صرت وين يوم مجع يوم ماموس يا شرف أنتي كبلاردن مركي دوري الله بعثن مليون دماشي نقدن يا دي تبين كم دوري الله تبين دوري الله تبين نقدن سيدي تبين نوعيني ما حد كدرتي هذا هو عفريا هذا وين مركا
maxaan idhaahday oo deegaan kastoon tagana de si milge iyo maamuus la leega soo dhaweeyo wallahi aad bay ii farxad gelisay waliba dhaweeydna waxaan arkay isaga leh adigoo budlaan tagay oo de xoog lagu soo dhaweeyay oo dayri oo aad waliba tiri daanu waxaan ahay gabadh dhaxdinteedii joogtay in la iska soo degdegay si fiican reer Puntland aad baan halkan uga salaamayaa madax iyo mijaba wallahi si milge iyo maamuus la ii soo dhaweeyeen waana bulshaduna maaragtay marka laga yimaado qof kastaaba inuu dowladdiisa iyo calankiisa maamusho dee qof kastaaba maxaan idhaahdayay kii inoo yimaada markay noqoto dhanka saxaafadda iyo marka siyaasiyiinta iyo waxaa laga tago inagu dee miidiyaynu nahay anigaaadsagalaalkaa ka warramay waxaan doonayaa inaan tii budlaanu inagoo ku dhex jirna wuxuunbaad ahayd gabadh reerkii ay u dhaxday u tagtay meel kasta oo aad tagto oo dhowr iyo labaatankaa milyan aad sheegtay ay degan yihiinna waxaad ka tahay dee dimaashi baad ka tahay aad baan kuugu hambalyeynaynaa haddaynu usoo noqonno xagga dowladda iyo somaliland weliba dowladda inaan odhan xagga somaliland haddaynu usoo noqonno dadku inta badan imika beryahan dambe waxay leeyihin sagal mustafe waxay u janjeersatay xagga kale muqdisho iyo xamar iyo soomaaliya ay noqotay arrintaa maxaad iskaga difaacaysaa sagale wallaahi walaalo su-aashaasi sagal guuray horta in badan bay soo noqnoqoto anigu horta mayihi yacni ma jecli inaan dadka u jajawaabo had iyo jeer waad aragtay intaan miidiyaha ku jiray bini aadankana horta lama wada qancin karo horta sagal mustafaan doonayaa maanta inaan dadka u sheego kowdhe sagal mustafe waxa weeyaan horta aniga aabahayoo dhowr iyo toban jira iyo hooyaday horta aabahay unbaa la sheegsheegaayo garanaysaa oo s n m t de dadkii ugu yar yaraa ahaa hooyadayna iyadoo yar uu ciidanku ku jira haa hooyadayna taana qoriga ku sidatay taana qoriga ku sidatay faamiligeyga marka laga yimaado faamili xasanuur marka aabahay laga yimaado hooyaday laga yimaado lixii edaa s n m t ahaayeen iyaguna ededay ruma rooda xasanuur waxaa qaba mujaahid cali guray ededay kale oo sucaad xasanuura mujaahid nuun muhindis baa qaba adeerkay uu u dhaawacmay uu ilbeelay faamiligeyga kadaali abtigay xamarji dadku balaa isuba kaa yaqaanaan isna maxaan idhaahdaayey s n m t buu ahaayo wuu dhaawacmo ka lugtiila hadda uu dhaawacan yahay marka anu somalilanta la sheegaba inaanu gacantayda ku samaystay ama qoyskayga ay ka ulkantay oo laga sameeyey baabanu haystaa maanta labadaada ninee dalka ugu sarreeya sagaley madaxweyne muuse biixi iyo maxamed kaahinba makhraati bay ka yihiin dhalashadeediina way ogaayeen ma fahantay maxaan idhaahdayey iyagoo og maxamed kaahin intay oofiigu dhacdayba weliba tunka intuu isaarto waxaa la yidhi beenaala nin dhintay nin dheerba makhraati ka dhigtaa ayuu isoo talaali jiray kowdhe anigoo markaa mujaahidad sagaal awow ku abtirsada somalilan maanta horta naag looga baqayo mayhi laakiin waxaad moodaa beryahan dambe inay soo baxeen koox yararoo doonaysa somalilan timayna ka dhigaan xabad yaroo beedoo gacanta sidan haddii laydhaa dhacaysa sagal mustafe ani horta dowladda uma shaqeeyo lamanaan shaqaynin umana shaqeeyo waxaan u shaqeeyaa idaacad madax bannaan oo v o a waan madax bannaanay shaqadeedaana igu qasbisa deegaan kastoo lay diro inaan tago marka shaqada laga yimaado qof muwaadino xora baan ahay meeshu doono tegi karo muhiimaddu haddaba waxa weyaan sagal ma somalilandarba mise maaha anu somalilandarbaanay somalilandna gacantaydaabaan ku samaystayba ma fahantay naag horta taa looga baqayo kii hore u ogaa iyo ka maanta ogaanayowba horta taa ku biyo cad waa talabaade waxa weeyaan sagal markay dalka ka baxdo ma intay meel soo istaagtay tidhaahdaa somalilan ma jirto qarankeedu ma jiro dadkeedu ma jiro taasina waa maya haddii lasoo helo anaaba khayriyada isgeynaya bartaa qurubqurub baa laygu jaraalee taasina waa taa waxaa soo hadhay waad naga tagtay faqashbaad guursatay de aniga waxaan leeyahay anigu anigoo sagaashan awow s n m ka soo jeeda oo somalilandar ah ayay s n m nimadayda igu wataane dee seedigin soo dhaweeyo inantiina halkaad xeedhiyo ka raacin lahaydaan qaylada ka daayayo buuqo ya marka waxaan leeyahay calafkuna weligeed buu jiri jiray ma garata marka ma waxaad u jeedaa sagalay markii aan guursaday ha ani horta waxaan masleeya markii hore mucaarad maba lahayne de inaadeer hadda masayr yari jirana baan leeyahay qajeelaan anigu imiga oba naaxay ba islaam baba iska noqday anigoo qajeel dhuuban oo dhexdu yartay baan idin ag berberayay haddaadi guursanaysaan imi kale ooban idiin soo noqonayaaye bal qayladiiyo buuqay naga daaya
oo seedigii sharaf ku soo dhaweeyay waan gartay marka waxaad leedahay arinta ayada ah in anigu xamar iyo waxa kuma jiray ee Soomaaliland taa aniga aasaasay oo taas Soomaaliland waxaan ahaa aniga iyo family-gayga aasaasnay Soomaaliland gacantaydaasan ku sameystay Soomaaliland layga baqayo Soomaaliland sagaal awooban ka soo jeeda hadaan xamar tagama hadaan talaabiib ka daga anu Soomaaliland darbaana waan ku dhimanay Soomaaliland darnimadaasi asxaabta qoladaad wala weyntii faqashta ku sheegaysan igu soo dhaweeyaan igu sitaano igu maamusaana de idinkuna inantiini baan igu maamusa een halkanaad markaa de ay caruurtina ku dhalatay inaan keeran habar ka halkan uu ku dhashay insha Allah hawada ku soo jiraan kula dhaldasheen een maxaan idhaahday aniguna sidoo kale demeel kalena uma guuraya shaydaanka iska naarabaalay waxaan u soo qalinayna sagalay siyaasadda een siyaasadda misleeday marna wad ku biiri doontaa mise ma ku bilaan garaysanta wallahi horta een siyaasadda horta siyaasadda afrika siyaasadda afrika horta qofku markuu xilka qabto hal habeen waxaan isleeyay malaha mar marka qaar caloshay xanuunsa sagalay waxaan isdhaahdaa waxaan u naxaa marka qof la magacaabo waan u naxaa waxaan idhaahdaa maantay mucaaridnimo u bilaabmatay maantay waxaan ku wadi ay hurdo la'aan u bilaabmatay maantay warwar u bilaabmatay madaxda caalamku markay xilka qabtaan ya dawladaha caalamka madaxdooda xilka way ku raaxaystaan kuweenu kuma raaxaystaan sida loo caayayo ee bud loogu wado ee waxaan ku wadi dagaal loogu wado ayuu mid quraati isagoon ladin uu ka dagaayo xilka laga qaada marka ay imikiyay imikaba waxaan leeyahay anuu xilka waan qabanaya horta kowde dawlad aad u weyn meelaha maaliyadda iyo dalxiiska iyo meelaha dhaqaaluhu yaalaha laygu ogaado maaliyadda ka dhawaajisay sagalay ma lacag jeceshahay aad u weyn aad baan u lacag jecelay lacagta macidna cadaa jirta waan tartay lacagti ugu badnayd ku soo gashay sagalay intay ahayd lacagti ugu badnayd isoo gasha cilla dawaxo ma markii hore ee lacagtu jirin isintii la yara ladaa ma hadii labada bar jeer ma hadda isku darto ha lacagtii ugu horeysay soo gasha ee la dawaxo 10,000 bay ahayd ee gargariiray aan isiri talo matuuba dhaxda ku sii gali doonta wa markii ugu horeysay lacag markaan dabiidiya ku soo biiraa lacag intaas aan helo dabadeedna waxaan ka fikiray markiiba maskaxdaad wareejinaysa talow ma business baad ka furataa maya talow talow guri miyay kuu jaraysaa may talow msi maxaad iibsataa talow kowde fakir baa ku dilaya ma seexanaysid anu waan jecelay wallaahi lacagta laakiin waxaan jecelahay mid aan ifasahaadin oo maaragtay aan dhibaataynin inaan helo ayaan jecelahay oo maaragtay dadkana aan wax ka taro weliba dadka aadka u jilicsan leh dadka lacagta haysta waxaan leeyahay maaragtay qof walba dhana waxaan arkay adigoo bilaabay in barnaamij dadka danyarta lagu caawinayo meelaha social media sa snap haa aan ka caawinayay dad badan oo aan guri u dhisay iyo ba jiray magaraansa oo aan dad uga soo ururiyay agoomo fara badan oo ciidsiin jiray marka way iska jiraan qofku maaragtay inuu isku dhaxwado maaragtay wax walba ha oo aanad isiloobin oo adduunkan waa afar cishee dhaldhalaalka aanad isku iloobin way iska fiican tahay ma garatay oo dadka jilicsan caawiso kii baahan kii kale inaad waxba isku dhex wado ee maasha allah sagalay jacayl horta saa isku tihiin alla miyuu gaba dhammaadaaba jacayl baa laygu dhalee yaa bluetoothkayga jacaylku aada buu furan yahay si fiican waan gartay waagaag sagal mustafa xasan waxa weeyaan gabadh fanaaniinta ay xoog isugu dhow yihiin hadday tahay haweenka iyo hadday tahay raggaba mararka qaar sagale waxaan arkaa fanaaniintu markay heesayaan ama heese kale baa qaadaan oo aan iyagu lahayn ama qaar ay leeyihiin baa qaadaane mararka qaar adigoo laxanka kaga horeynayo midhaha kaga horeynayo lagu moodaba adigu qofkii heestan lahaa inaad tahay haye balse sagale arrintaa ka warnayada wallaahi horta sagalay dhanka fanku igama madhna oo abwaan xasan gane ayeydii hooyo walaalayhiin oo fanka waan ku soo karo ayeyday iyo sagaal ii awowo la dhashay iyo wuxuuba way wada gabiyaan deetana iskuulka markaan yaraa xataa intii dambaan xikmad guuray aniga laftarkayguya oo aan ereyada markaan yaraa iskuulka shanta subaxnimo marka lay kiciyaa laygu idhaahdo wax akhriso ayaan ereyada isku gegan jiray wax iskuulka is jecel oo dhanna waxaan samayn jiray waxaan uga ereyaan u samayn jiray
هبل وادو قريه ده أيقو وراقو ما سيك لو ودي شري ودنا يالصور مركا فان كارت حاجة سو إيجا صاب بلعب ماي إن كاستمر كي دم بيه هذا اللي يقول بدلي أنا جابي يديه مكرفان قاعدة ويقول بدل ماي فان كمان سكتش على هاي سكول كي حتى مركا سكول ده يرانتي عيال كسكول عيان إن بدنا سكول لو جرنا يعني وسكير هي سياسي شري بربرة هي سها وسكجا فان كمان سكتش على waayo muusigan markii hore aan aad inkastoo intii dambe aan iska yara yara weynaaday yara shaqad noqday aanan aad ugu badnayn haddana gurigeygu ilaa maalintaan garaasay recordiga mu maqnaan jiray recordka aad baan jeclaayo ki nationalka loo dhan jiray ku kale waxaba halkaas aan ka dhageysan jiray albanay mu dhaafi jirin yaraanti waxaan xasuustaa iskuulka ee nus saacaha la soo siiyay intan urursada recordadii yaraaye halka caajalad la galiyay intan gashado oo dhagaha gashado inta casharadu socdaan ayaan halka heesaha ka dhageysan jiray albanadana waxaan taagnaan jiray studiyasha saroodan jiray maanta maxaa soo baxay marka iskuulkii iyo casharadii baad iga heesta ku ahay taas ayaa ay dhalay wadiga gashan jirtay waagaag si kale waxaan doonayaa inaan ku soo noqono warbaahinta saad sheegtay dhowr iyo toban sanadood oo muddooyinka shan iyo toban sano ku dhowaad warbaahintii ku jirtaa weli waad shaqaysaayo waxaad ka shaqaysaa laanta af soomaaliga laanta v o eda qaybteeda af soomaaliga ku hadashaa isagale taa iminka inaad dee maadaaba tiri cabdiraxmaan cirana waxaan ka sugayaa inuu xili siiyo haddii uu yimaado kolley iyo kolleyba aniga laftarkaygu shaqadaydu kama madhnaanayso haddii aan xil qabto horta waxaan jeclay dhanka businesskiya waxaas inaan u wareego ay u badan tahay iminkaba laakiin lacala hadday businesska noqoto inaan ku soo daro siyaasaddii siyaasi bilaa buuqa dee buuq laga daba furayna waxaan aan jecelahay shaqo shaqadayda imaaj garaynas oo kale sida afhayeenka madaxweynaha inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne afhayeen u noqoto somalilan ma garata marka waana shaqadaydii waana xil shaqo iyo xil isa saaran marka codsigaygaasila waxaan farayaa haa dowlad kastoo timaada ama ta cabdiraxmaan ha noqoto ama tu kale ha noqoto tii timaadaba warbal anigu afhayeenkii ugu horreeye maaragtay gabadha halay xidho booskaas ay sii xidhnaado waagaag isagale waxaan doonayaa markii maalintii ugu horreysay war lagu diro maalin waxaan ka xasuustaa maalmaha kamid inagoo sheekaysanaynaa inaad ka sheekaysay maalin maalmaha kamid a in war lagu diray markaad warbaahinta ku cusbay warkaasoo ribood gareeyood banaanka usoo baxday baarlamaanka bal arrintii ka waran waxay ahayd markii ugu horreysay ribood baxa banaanka ah dabadeetana baarlamaanka mooshin weyn baa ka jiray deetana mooshinkiiba waxaa dhacday mooshinkii ka jiray ayaa anigu waxaan ahaa dee inan markaas aad baan u yaraa meeshii shaqaa lay diray shaqadii waxa igu cusub waxanoo nina oo intay soo fadhiisteen buuqaya shawarkaba inta meesha lasoo fadhiistaa la dhegaystaa waxa laga hadlayo waa la qorqortaa waxaasaa laga hadlay kan kalaa laga hadlay ma jirto qofka professionaalka de sideen oo kale iminka la qabsadayna oo reedi marka meesha wixii ka dhacay uu sii ogay qodobada aad qabsanayso way kuu tirsayinwaynaad fahanta wixii laga hadlayo anigii ma jirteen nimankiiba midba mar ilkaha ku daawanaya islaynayay marna kiisii socda nisha la sii raaca marna kiisoo socda marna kamiiska garaacaya wax alla wixii lagu hadlayay meesha iyo wixii ka socdayba way dhaafeen markaan xafiiskii ku noqdayba waxaa laygu yidhi warkii diyaari dabadeetana warkii maba garanayo wax alla wuxuu ahaa dan uu jeeday iyo dan uu ka jeeday ma garanayo khadar maxamed cagfiloon halkan aad uga salaamayo ayaa markaas wuxuu joogay isku tv gan wada joognay agaasimaan u ka ahaa dadtana wuxuu igu yihi abti warkii dhaqso waynu diraynaaya oo xagga waa university markaasa waxaan idhi haye markaa waan ka xishooday inaan ku idhaahdo dee wixiiba ma jiraan moogtay haye baan ku yidhi qol baas ku soo xidha kamaradii iyo qalinkii buuggii baan hoos fadhiistay bal kaale adiguba fahanoo dhan alla dhanaan kaga tago ma jirto markay warkii wax kale ka harsat igu soo noqday maxaad qabanaysaa dee ma dhamaysay saan runta iska sheego nidhi abti maye maxaan idhahdo anu meeshaan iska daadaawalayaye waxalla waxaan sameeyey ma jirtee bal kaale deetana ilaahay cimriga horta hau barakeeye maalintaasu ayuu
aad intuu igu qayliyay buu igu yiri waxaad samaysaa meeshaas waxaa ka dhacay baarlamaanka saa u dhig oo saa u dhig oo saa u dhig oo saa u dhig warkii ha waa inaad saa u qortaa maxaa idhaahday halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa marisaa warkii sidii baan ku mariyay bartiiba maxaan idhaahday warkii aan sidii ku sameeyey maalin labaadii baa jaamacaddii lay diray wixii le shalay baaba lay tababar maya waxaa lay diray jaamacadda hargeysa arday qalin jibinaysay shalay buu tilmaamay soo maaha bartiibaaban istaag waxaan kuuli ku soo sameeyey waanu keenay suu yihi abtig shaqo fiican baa soo qabatay arday firfircoon baan ahay oo waan dhegaystay runtii sidii igu yidhi qaabku igu yidhi u dhig aniguna waan sameeyey laakiin maalintaasi war la-aan haddaanu isagu joogi lahayn war la-aan baa tv ga ku dhici lahayd war muhiimana wuu ahaa moogtahay.